ma hadii waxay u sugnaatay Allah subhanahu wa ta'ala ku socoto ururka saxafiyiinta CBJ ka socoto wariye shasha. Marka hore waxaan idinka mahadcelinayaa doorka aad ka qaadateen inaad u doodaan xurriyaddayda. Marka xigtana waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan xurriyad la ahay 1 iyo 50 maalmood welina aanan helin wax isbeddela. wax sharci ah oo laygu haysto ma lahan, keliya waxaa laygu haystaa adiga oo jareer ah miyaa baahin kara warbixinna aad uga hadlayso tacadiyada aan geysanno. warka ugu weyn ee aan baahiyey ee laygu haysto waxa uu ahaa beer dad shacaba ay leeyihiin oo xitaa agooma ay ku jiraan oo madaxweynaha uu xoog kula wareegay sida ay sheegeen dadka beerta iska leh. waxaana uu jawaab iiga dhigay inuu xoog ugula wareego weliba si cad idaacaddaydii oo alaabtii ku jirtay iyo wixii dhex yaalay oo dhan uu madaxweynaha la wareegay iyo qalabkii kaamiraddii aan telefishinka ugu shaqaynayay oo sidoo kale uu madaxweynaha la wareegay. taasi oo jawaab u ah iska daa inaad ka hadasho cid aniga aan beer ka qaatay adiga ayaan qalabkaagii iyo idaacaddaadii la wareegayaay maxaad samayn kartaa? ururka aan weheshado ee qiimaha lahow waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dhammaan ururada warbaahinta soomaaliyeed ay arrinkayga ka aamuseen marka laga reebo s j s oo dhaqdhaqaaq wada. sababtuna waxay tahay oo keliya arrimo ku saabsan qabiilka, waayo aniga waxaan ka dhashay qabiilada la takoore ee soomaalida. inta badanna xubnaha sarsare ee ururada soomaalida ee warbaahinta kuma lihiin wax matalaada, taasina waxa ay markaasi caawinaysaa in aan la ii doodin ama aan loo doodin qof walba oo saxafiya oo ka dhashay qabaa'ilaadkaas la yeeso. ama haddii aan ka mid ahaan lahaa qabaa'ilada waaweyn ee maanta soomaalidu ay u aragto inay ka weyntahay qabiilada kale, waxaan aaminsanahay in hawsheyda aysan ahaan lahayn 1 iyo 50 maalmood oo maalmaha sii dhinaan doona aanan ogeyn ama aananba ogeyn in lay dili doono in alaabtayda la qaadan doono ay maqan tahay. waxaan rabaa inaad isiisaan talooyin ku aadan nolosheyda, xataa haddii aad igula talisaan inaan gebi ahaanba joojiyo shaqada warbaahinta waan joojinayaa, waayo inta aan wariyaha ahay waxaan jeclahay inaan tabiyo wararka xaqiiqooyinka ah. waxaa laygu haysana waxay tahay maxaad u tabinaysaa wararka xaqiiqooyinka? marka inaan been sheegi lahaa waxaa iga roon inaan iska daayo warbaahinta. haddii aad u aragtaan in tala ahaan ay qurxoon tahay inaan iska daayo warbaahinta, waan qaadanayaa. mar walba waa ii awood sheegtaan iyaga oo qabiil ahaan ii liidaya, fadlan ii caawiya, xornimo ma haysto, hantidaydii waa lala wareegay oo idaacaddaydii alaabtii dhex taalay iyo maxaa la dhihi jiray qalabkayga kaamiradda waa lala wareegay. muddadaas 2 bilood 9 ka cisha ka dhiman tahayna kirada idaacaddaas meesha ay ku dhex taallo aniga ayaa laygu leeyahay oo layga rabaa idaacaddii oo la damiyey oo dhaqaalaheedii la hor istaagay oo meelahay waxyeesinadii iyo heshiisyadii ku jirtay dhan ay iiga wada baxeen sababta loo xiray in idaacadda ay xiran tahay ana igu socdaan qarashkeeda. weliba xadsidnimo idaacadda markii la xiray waxaa la wada daaray dhammaan mashiinada idaacadda yaalla si korontada ay iigu socoto, oo laga yaabo markii idaacaddaas dib aan u helo fureheedii ayba suurto gasha haddii la isiiyo in korontada xataa aan iska bixin waayo, waayo waxaa la ii diiday inaan shaqaysto, idaacaddaydiina waa la xanibay, xitaa haddii lay oran lahaa idaacaddaada waa la xiray, dib looma furay, alaabtan ka qaadan lahaa, laakiin kiradiina anay igu socota, alaabtaydiina waa la qaatay oo waa lala wareegay meeshii idaacadda ku kirasnayd intii la xiraa furihii la qaatay. xilligan waxaan joogaa Muqdisho aniga oo baxsad ah, magaaladii aan ku noolaa ee caruurteedii iyo xaasaskayga ay ku noolaayeen ee Jawhar ahayd ma tegi karo. Muqdisho ayaan joogaa, waxaana ku joogaa xaal alla ogyahay, ma tagi karo meelaha qaar ee dadka reer Shabeelle mas-uuliyiintooda ay fariistaan ama la isugu tago cabsi awgeed. walaalayaal, waxaan idinka rabaa inaad icaawisaan. waxaan ahay wariye ciloon oo waaya xuquuqdii uu lahaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waad mahadsantihiin.